كحنو بدا عص 24 تي في قدوميا حزبك معارض كاي ودن يا قبل كاود محمد آدم سلطان وما تقيب كم يدور بين تقولها لما قال دبور ما يوح ومرك يقول يسيك هذلي odayaal dhawaan xabsiga loo taxabay kuwaas oo xarigooda ku eedeeyay inay ka dambeeyaan maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadan ee gobolka Awdal ayaa sheegay in arintaasi xarigoodiyadani ay keenayso xiisad kale oo mar kale ka dhex qaraxda gobolka Awdal gudoomiyaha arimahaas iyo arimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay Awdal dhawaan dil ka dhacay meesha sararka leedahay dilkaasi aad iyo aad baa looga gurmaday iyagaysa ka yimiday ee uu hoggaaminayay wasiir Saajin Xasan Saad gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Axmed Yasiin Shaacali iyo agaasimaha biyuhu meel fiican bay wax dhigeen meesha wax dhigeen waxay ahayd wasiirku waa ogeydeen inuu qiraal ka war sameeyay saxaafada dilkana uu qaaday isagu ku dhacay in si fiican aad iyo aad looga tacsiyeeyay kaamareysay waxa dib u dhicisaynaya oo ay ka dhicisoobaysa gobolka Awdal maxaa keenay xanafta dambe xariga wadayada tobaneeyada ee qaarkood xanuunsanayaan maxaa keenay waa nasiib darro dawladda maanta joogtaa markay qaybi wax dhameysaba qayb kale kicinayso maantaas shaldhiga buurma waxa ku xidhan maalintii shanaad odayaal baa ku xidhan soobay u xidhan ma jirto odayaashaasi waa kuwii dawladda garab taagnaa waa kuwii dilka la soo dhaweynayay waa kuwii beeshii dilka ku dhacay iyagu shaafiyeeyay waa kuwii gacanta u soo gelinayay ciddii dhibanaha ahayd ciddii dhibta geysatay gacanta u soo gelinayay waxaan ku weydiinayaa barasaabka gobolka Awdal waad ogeyd dilkii ka dhacay deegaankaad ka soo jeeda ka dhacay laba sargaal baa dil fool xun loo geystay diinaya waxay tahay 11 oday oo dhafoora oo habar jecla ah maad u soo xidhay dilka dilku uu qaatay dilka beeshiisana wuu qaaday isagoo aan weliba la tashan anigu dad badan baa ka soo horjeeday oo darafu dowlo ahaa waa ku ammaanay master mayer odayada xidhan waa dirada waxaan aaminsanahay inaad adigu xidhay kuwa xidheeda hormuud ka tahay soo siidaa wax dambi oo galan iyagu ma jiro haddaad soo siidayn kari weyday arscasil waxaad cunto waaymaysid naadire waxaa kaloo lagu baaqayaa inta nabadda jecel inta wanaagga jecel inta isku soo dhaweynta jecel hawshiyaalka waftigu ku dhameeyeen ee gabagabada ahayd ciddii gacan siin lahayd waxa wiiqaya maanta maamulka degmada iyo ka gobolka oo ka faa'iideysanaya hadalkii wasiir Saajin waxaana nu aragnaa argoosi siyaasadeedna odayaas ku xidhan baan u aragnaa uma aragno inay u xidhan yihiin cid ciddii dilku na kala gaaray waxaana dhexmaray wada hadal waxaana dhexmaray isafgarad fiican waanu ka xunnahay aad baan uga tacsaynaa in mar horena waanu ka tacsaynaa anagoo xisbiga maantana waanu ka tacsaynaa laakiinse waxa mijaxaabinaya maamulka gobolka iyo degmada iyagoo ka faa'iideysanaya weeriyada saxaafadda uu kala hayo wasiirku waa Jamaal Cumar Tubeec telefishka badda 24 TV magaalada Burma.